magacaygu waa canab cabdullaahi canab furuli aad baad ii wada garanaysaan dadka social media isticmaalo shirkan saaka lagu qabtay degmada doolow wuxuu sabab u yahay 16-kii bishaan hadda aan ku jirno oo abriil nimankii xildhibaanada sheeganayay oo inta guri isugu taga shirka ofishaal ah ayagoo xildhibaano qaran ah la taagna social mediaha cabdirashiid baa mujrima farmaajaa qabiil u keensaday halkaanay ka dhacday iyo waxaan loo baahnayn markii 13-ka bilood la joogay soo ee meesha la yidhaahda banyoolay oo xuduudda soomaaliya iyo kenya u qaybsanta ah dhexdeeda ah waxaa laga fadhin la'aa wasiirka dabkiisa riday waxaa kow ka ahaa mahad salaad waxaa laba kaa cabdiraxmaan odowaa waxaas ugu horeeya weliba waxoo dhan ka sii weynaa ninka la dhihi jiray cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ina mako yaa ka mid ahaa waxaa weeye shalay cabdirashiid mujaahid buu ahaa qaladka dowladda waad sheegayseen maanta markii la heshiiyey waxaan la yaabanna meheshiiskaasun idiin ah xaggee la idinka daba taagan yahay dhibaatadu xaggee ka jirtaa ma imaaraadka dhibkan mase waa aqligiin anagu ma garanayno waxaan idin leenahay cabdirashiid waa mujaahid waa nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo degaankiisa soomaaliyeed gartay dhibaatada shacabkiisa iyo ummaddiisa haysato waa nin la heshiiyey dowladda federaalka soomaaliya shalana xoogaa isfahanwaa ay meesha ka jireen waxa uu keensaday 500 oo nin oo la 30 tibni ka awadato maxaad haysataa waa idinka ka qaylinaayo shir kale ofishaala ka qaylinaayo oo marna ku hayo saadiq john baa mujrim ahaa oo dadkii buu kabiidi kula duugay oo dhibaatadaasaa dhacday oo farmaajo adeysanay lahaa maantana waa mujaahid war dadku waxaa weeye soomaali weeye dad aqli xun ma aha waa dad wax fahmaayo waa dad burburkii iyo soomaaliya dhibaatada loo geystay kusoo cimri qaatay qof saaka dagaal roomale annagu ma caayayno habardir baasaana ma dhahayno cayr baasaana ma dhahayno reebal baasaana ma dhahayno waa dad soomaaliyeed soomaaliya 30 sano way iswada riiqda waxaan ognahay inuu la soo weeraray xataa deegaanka annaga aan deganah xilligii burburkii soomaaliya wixii ka dambeeyey wixiina soo weerarana qabiilaad soomaaliyeed bay ahayeen cid aan u haysanay iyo cid aan saaka aan la dacwoonayna ma jirto caanadaatay dabadooda la qabtaa waxaan idiin sheegaynaa idinkoo sheeganaya xildhibaano qaran dowladdu adinka waxay idiin tartaa annaga inta nala dirtay baan dib kala heshiina dad baa nooga dhintay dad baa nooga dhaawacmay xaniya annagaan fuulna gacantaad goyn weydana waa la dhunkadaa waxaan idiin sheegaynaa adinka oo xildhibaano qaran ah oo ilmihiina ku biisho oo dowladda xasaanadeeda haysto in anshaxxumo la idinkaga ceyriyey baarlamaankii 2005-tahaa ood qabiilaadkeeda aad ku matasheen annaga nagu maadna matal qabiilaadkiina aad ku matasheen waxaan idiin sheegaynaa cabdirashiid dambiile ma aha cabdirashiid waa nin horumarka deegaanka uu degan yahay laga yaqaano waa ninkii saa ogaa loo soo dhaweynayay waa ninkaad markhaatiga ka eedano elerjiku in kuu kacay cabdirashiidna ma aha ninka la yidhaahdo dambiile ma aha saadiq joona dambiile ma aha waa qodobka koowaad waa niman soo halgamay oo usoo shaqeeyay dalka soomaaliya waxaa dambiile ah ninka imaaraadka ay daba taagan yihiin ninka beenta raba soomaaliya inuu ku maamulo wallaahi been soomaaliya kuma maamuli karo dagaal sokeeyana cid xiisa u qabta ma jirto waxaan idiin sheegaynaa ilaahay ha idin solan siiyo wuxuu dowladda soomaaliya ay tahay iyo horumarka soomaaliya laga damacsanyay taas qodobkaasaan uga baxa qodobka labaad wuxuu yahay waxaad ku khafiifteen beel caalam beel caalam 13 bilood bay bayoonayn lagala hadlaysa beel caalam sabiirka ingiriiska la hadal sabiirka maraykanka la hadal kii norway la hadal midowga yurub la hadal waxaan been ahayn oo sheegto ma jirto beel caalam beel caalamna arrimaha soomaaliya ma faragelin karto tii ayada ahayd oon annakii adinkaba isku qancinayna waa soo dhammaatay waxaan idiin sheegayaa james swani dolin yamamoto wallaahi inayna waxba ka qaban karin soomaaliya soomaaliya soomaali baa leh beenna waxba ma tarayso niman soomaaliyeed baa tihiin wixii qaldamay waxaa waa shaydaan bay ka sugnaadeen dadkiina dhinac ka raaca waa qodobka labaad qodobka saddexaad afka markaad qaadaan waxaad leedihin maxamed siyaad barri farmaaje maxaa dadka isugu qabanaysaan maxamed siyaad barri dowladdii uu soo hogaamin jiray ama jenaraalada ay ka ahaayeen qabiilkiina ama soomaaliya ay qaybta ka ahayd sida lagu soo maamulay sida lagu ogaa waa la ogaa qabriga uu inka jiif waaye maxamed siyaad barre waa inka joogi waaye waxaa ku darsateen lama yaqaano hogaamiye soomaaliyeed u ahaa gumaysta ma ogoleen waxaad raadinaysaan u daba taagan tihiin waa gumays inaad soo celisaan gumaysana soomaaliya waa ka ilbaxday maxaa soo aray farmaaje farmaajo waa madaxweyne soomaaliya soomaaliya waxay ku dhisantahay 4.5 adiga mahad salaada keligii talis qof aan keligii talis hayn ma jiro laba nin oo ilmaaleera isdaba socoto sheekh shariif iyo liili xasan sheekh maxamuud min 4 sano soomaaliya soo maamuleen maxay ka soo doonaya waa dadkan la keeno qof aan xukun diktatoor u ahayn oo soomaaliya oo dhashay cunug xal dhashay ataa ma jiro soomaaliya dhan baa diktatoriin ah xagga marka 4.5 waxaad idinku matalo prime ministerka maxamed xuseen rooble waxaa idinku matalo golo wasiiro waxaa idinku matalo heer state dadkiina cabashadiina u gudbiya